الله أكبر الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله الله أكبر والله أكبر ولله الحمد الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة وأصيلا الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة وأصيلا يدو جود هم بعالم الإسلام ما أنت لجوء جي سلاد يا مقالة عينا بحرم توقف الكسرار وحيكم إذا هيد مقالون كسيد وين لوجع يدي كم نانكم إذا شعب كم مقالة عينا بايا شكو صوب بحي كرونك كوبدة عقد إسرار استود يوم وحنا مناسبة عيد الشعب كم مقالة عينا بكرة قيب قلي قدوم ياها جوب الكسرار محمد عثمان حاج احمد ماير كدق مدع عينا ما احمد قنا عبد حاج يوسف تريا قيبت البوليس كقبل كسرار ولي بدع المودين تواوين قبل كسرار وحنا مسؤولين تاني والكاسي كهادلي اي دنبال هم بليا ودرير شعب كمسلمين تا امريكا ستيج جوغان دا فا دوني دا غار هانا شعب كقبل كسرار عيد مبارك هادين ماي غير عينا ما قبل كسرار نبدقلي نقلنا الهي نهيدو سياديو مالكا بلي ما اهو magalada dhexdeeda waxaan doonaynaa baligaa inuu waayindo farwalba biyo oo faristaan dowladda saahan idinkana gaadiidka iyo xoogga waa la idinka baahayaa baligaa weyn waa wada hadii ilaahay ka dhigo bisha sideedaad ila sagaalaad ayaynu doonaynaa inuu waayindo oo biyo wasakhooda maal walba magaalada kala xidhaya oo kanaaca ka dhalada Soomaa taagayo marka horeeto aan isa saamaxno oo reecaynabo ama reer saraarowo hal laysa saamixo qodobka labaad kale to nabadgelyada ragaba la ogobashiisu waa nabadgelyada waxaan wax ku dhigaynaa waa nabadgelyada waxaan salaadad ku tukanaynaa ilaahay ina siiyo waa nabadgelyada nabadgelyada aan ka wada shaqeyno muslimiintu dad badanina ay maaragtay maanta gudanayaan xajkii maashalay carafay joogeen maantana xajkay gudanayaan ilaahay subxaanahu wa ta'aala maanta wuxuu u dhaafayaa dad badan oo muslimiina taqullaaha ta'aala waxdaruuhu calaa ciqaabihi fa ina ciqaabuhu aliim wataqayaruu bixamlihi fa inahu yaxmalu wa yaxmal waxaan camalyada ciidda ciidaladxaa uga dirayaa dhammaan ummadda muslimiinta ah ee ku kala nool daafaha dunida waxaan kaloo iyadana camalyataa lamida u dirayaa dhammaan shacbaweynaha jamhuuriyadda somaaliland meel ay ku wada nool yihiin dhan waxaan hambalyadana si gaara iyadana ugu dirayaa madaxweynaha jamhuuriyadda somaaliland mudane muuse bixi cabdi waxaan kaloo hambalyadan u dirayaa iyagana golayaasha qaranka iyo laamaha kala duwan ee dowladda waxaan kaloo iyadana si gaara hambalyad karyalaaba ugu diraya ciidan ciid adaxa awgeed dhammaan dadweynaha ku nool gobolkan saraar ee degmooyinkiisa ee waxaan la leeyahay ciidan ciiddeeda ku gaara salaada ciidda kadib ayaa telefishinka caalamiga ee RT V waxa uu mikrofoonka la dhex qaaday bulshada ku dhaqan magaalada Caynaba waxaana dhanbaal habaryaha hawada oo mariyeen walaalada muslimiinta ee kala jooga daafaha dunida ciid mubaarak ciid mubaarak ciid u caafiya kulahaaba waantu bixayr oo caalamka islaamka shucuubta islaamka gaar ahaan ummada afka soomaaliga ku hadasha gaar ahaan bulshada reer Soomaaliland ee jamhuuriyadda barakeysan madaxdeeda iyo shacabkeedaba guud ahaan gobolka saraar bulshadiisa gaar ahaan bulshada dhalinyarada gobolka saraar iyo sportiga iyo shaqaalaha wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha waxaan uga hambalyeynayaa munaasabadda ciidda darteed ciidda adxa darteed waxaan leeyahay hambalyo hambalyo allah ciidda ciiddeeda inagu gaarsiiyo farxad bashbash iyo barwaaqo ciid mubaarak ciidul caafiya waantu bilkhair waxaan dhammaan ummadda islaamka meel kasta ay joogaan halkan u marinayaa munaasabadda ciidda farxadda ciidda adxada farxadeeda darteed hambalyada ciidda islaamka waxaan leeyahay ciid mubaarak waxaan gaar ahaan halkan uga salaamayaa oo munaasabadda ciidda salaan ugu gudbinaya hooyaday gacaliso ilaahay markii iyo walaaladay dhammaantood waxaan leeyahay ilaahay haydin ku gaadhsiiyo dhammaan faamiligayga iyo waxa weeyaan baxda sportiga iyo ciyaaraha waxaan leeyahay dhammaan ciidan ciiddeeda allahayn ugu gaadhsiiyo farxad iyo baraare salaamayaa ummadda muslimiinta meel kastay joogaan caalamka gaar ahaan waxaan salaamayaa ummadda reer Soomaaliland gaar ahaan salaamka gobolka saraar anigu waxaan leeyahay salaam yuusuf waxaan leeyahay kullu caam waantu bikhayr ilaahay subxaanahu wa tacaala camal saalax ay ka aqbalo aynu soo gudanay waxaan leeyahay waxaan salaamayaa saxaafadda gobolka saraar oo ah ina madhal yaraha oo heelan gobolkooda horumarintooda aad iyo aad baan u salaamayaa waxaan salaamayaa madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland xukuumaddiisa qolayaasha qaranka
waxaan si salaamayaa xaasaskayga caruurtayda waxaan leeyahay taqabbal allah minkum saalix amaal magacaygu agaar ciise xaaji nuur waxaan halkan hambalyo ciid ul adxa uga diraya dhammaan muslimiinta meel kasta ay joogaan waxaan leeyahay ciid mubaarak kullu caam wa antum bikhayr sidoo kale waxaan hambalyada ciid la wadaagayaa dhammaan faamiligayga asxaabtayda waalidiintay hooyaday aabbahay walaalahay dhammaan faamili xaaji nuur waxaan leeyahay ciid mubaarak kullu caam wa antum bikhayr fidir adxa awgad waxaan kan hambalyo salaan uga dirayaa dhammaan shacabweynaha jamhuuriyadda soomaaliland gaar ahaan bulshada gobolka saraar oo aan la qaybsanayo maanta ee farxadda ciidda waxaan aad halkan uga salaamayaa dhammaan faamiligayga oo meel kasta ay dunida kala joogaan waxaan leeyahay ciid mubaarak raxiim ciid mubaarak ciid mubaarak ciid mubaarak kullu caam wa antum bikhayr dhammaan halkan waxaan ka salaamayaa faamiligayga quruxda badan leh maamaday aabbahay walaaladay meel kasta ay joogaan xaaskayga aad ka jeclahay waan dhammaantood leeyahay ciid mubaarak halkan waxaan kalaan munaasabadda ciidda awgeed uga faa'iidaysanayaa asxaabteeda qaaliga iyagana halkan ka salaamayo meel kastay kala joogaan dhiijiga agteeda taagan oan leeyahay isagana ciid mubaarak dhammaan ummadda islaamka meel kasta ay ku ciideen waxaan leeyahay ciiddan ciiddeeda allah idinku gaadhsiiyo bashbash iyo barwaaqo waxaan ka salaamayaa hooyaday iyo aabahay iyo dhammaan shacbiga somaliland ugu horreya madaxweynaha jamhuuriyadda somaliland madaxweyne muuse bihi cabdi waxaan leeyahay ciid mubaarak ku ciida bashbash iyo barwaaqo ilahay ciidda ciidda ilahay nuu gaadhsiiyo bashbash iyo barwaaqo waxaan salaamayaa walaalahay dhammaan wadalka dibadiisa dalka gudihiisa wada jooga iyo dhammaan caruurtan alaabtiga oo ahay iyo halkan ugu ciidaya waxaan leeyahay ciid mubaarak ciid mubaarak ciid mubaarak waan cali anoo farxaddan ciidda darteed ka faa'iidaysanaya waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan ummadda islaamka meel walbay joogto gaar ahaan ummadda somaliland siba ummadda gobolka saraar waxaan leeyahay ilaahay ciiddan ciiddeeda bashbash iyo barwaaqah inuu gaarhsiiyo acmaasi saalixa ahayd eenu soo shaqaysanay ina ilaahay haynaga aqbalo waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan faamiligayga ay ugu horreeyaan hooyaday aabbahan aad ka jeclahay walaaladay xaaskayga farxiis salaame maxamuud asxaabteeda qaaliga oo ugu horreeya master gaadh ciise iyo maxamed xasan markhadle waxaan kaloo aad u salaamayaa suxufiyiinteeda qaaliga cabdisamed farta cali taane iyo saabaan kiiko ilaahay ciiddan ciiddeeda hanuu gaashay bashbasho barwaaqo waxaan u hambalyeyna ummadda muslimiinta ah ayaan u hambalyeyna dhammaan ummadda muslimiinta meel kasta ay joogto gobolka saraar maxaato degmada caynaba dhammaantood muslimiinta kusoo jeeda waan u hambalyeynaa ummadda xajisana aada iyo aada baan ugu hambalyeynaa reer somaliland oo dhanna waan u hambalyeynaa madaxda sharafta leh madaxweyne ugu horeeyana waan hambalyeynaa ugu xoogga guddoomiyaha iyaga hay-adda qaxootiga iyo madaxweyneyaasha qaranka cabdikariimna waan hambalyeynaa dhammaan madaxda sharafta leh waan hambalyeynaa waxaan leenaa hambalyo reer caynaba waan hambalyo ciid mubaarak macal ciidayn kullu caam wa antum bilkhayr maanta waa laba ciidood oo issaaran ilaahay subxaanahu watacaala waxaan ka rajeynaynaa inuu ilaahay ciiddaa ciiddeeda khayr iyo barwaaqo inagu gaadhsiiyo waxaan hambalyaha wadaba marinayaa guud ahaan shacabka muslimiinta gaar ahaan dadka inta af soomaaliga ku hadasha gaar ahaan reer somaliland waxaan si gaara ugu hambalyeynayaa dadka ku nool gobolka saraar madaxda minjaba waxaan hambalyeynayaa ehelkayga iyo asxaabtayda iyo inta magacayga iyo muuqaygaba garanayso waxaan hambalyo u dirayaa dhammaan ummadda islaamka aan leeyahay ilaahay ciiddan ciiddeeda hanagu gaadhsiiyo bashbash iyo barwaaqo waxaan kaloo taa mid lamid u diriya ummadda gobolka saraar ku dhaqan ilaahay nabadgelyada hanoo siyaadiyo ciid mubaarak kullu caam wa antum bilkhayr taqabbal allahu minna wa minkum saalix alacmaal waxaan halkan ka salaamayaa madaxweynaha jamhuuriyadda somaliland ehelkayga iyo qaraabadeeda iyo asxaabteyda waxaan iyagana salaamayaa ciidamada qaranka iyo xaasiskooda waxaan leeyahay ilaahay ciid ciiddeeda hanagu gaadhsiiyo bashafshiyo barwaaqo ciid mubaarak ciid mubaarak halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan dadweynaha ku nool somaliland ciid mubaarak baan leeyahay waxaan si khaas halkan uga salaamayaa inan maxamed axmed la dhaho oo jooga hargeysa ayaan halkan aad uga salaamayaa oo maxamed dhaweeye la dhaho ayaan aad iyo aad u salaamaya waxaan leeyahay halka joogtaba ciid mubaarak waxaan idin leeyahay bulshada muslimiinta meel kasta ay joogtaan ciid wanaagsan ciidul adxa kullu caam wa antum bikhayr dhammaan waan salaamayaa ummadda muslimiinta caalamka meel kasta ay joogaan dhammaan waxaan salaamayaa gobolka saraar madaxweynaha jamhuuriyadda somaliland muuse bihi aada iyo aad baan idin salaamayaa wixii gobolka saraar jooga xaaskayga iyo carurayga aada iyo aad baan salaamayaa wixii muslimiin oo salabaan cilmi siciid telefishinka caalamiga ariel caynaba